السلام عليكم لما أنتم بميلة جوكتامبا أنا هو محمود حسين عدن شباكا وأنا دي السلام يا إن وحن سجارة أسي السلام يا بحدي بلوتيقنكو يو بحدي دوكسيقا برسالة دا قعانتا يهر جيسا وأن بدنا كلي بدنا دوبو وكساب سندين عبيها يو أحبرشادة aan ugu hor gudbiyo in inta ka dib hadii la yiraahdo caawa waxaan rabaa inaan idin la wadaago clip ku saabsan guud ahaan biyaha Somaliland biyaha public ah ee dadku cabo in gaar ahaan dhinaca qaybinta biyaha in marka waxaan jeclaan lahaa inaan idin la share gareeyo oraalkayga ama clipkayga oo ay ku tilmaaman yihiin waxyaabahan ka hadlaya marka aan idin la share gareeyo insha Allah waa kan hadda soo socda screen ka soo gali doona clipkan waxaan ugu magac daray baahida in geeyiga Somaliland loo qabo in habka biyo qaybinta loo horumariyo in figure number 1 ka ee ugu horeeya wuxuu ku saabsan yahay components ka ama qaybaha ay ka kooban tahay water supply system kelbiyo horoon soo gudbiyay oo biyaha ku saabsanaa ayaan si kooban in qaybaha biyuhu ka kooban yihiin u soo qaatay in caawa si guud baan idiin tusayaa qaybaha laakiin waxaynu gudagelaynaa ilaa xad in qaybta distributionka oo halkaan imika arooga ku hayo qaybaha kale ta ugu horeysa waa halka biyaha laga soo saaro water source-ka had iyo jeer pump station baa ku xiga in dhuumihii waaweynaa ayaa biyaha soo qaada waxay yimaadaan biyahaas haddii ay u baahan yihiin in la treat gareeyo water treatment plant-ka waa taan ku hayo ee green-ka kadib biyihii la safeeyay halkaas waxay noqon kartaa bam kale ayaa yeelan kartaa waxay ku xidhan tahay topography-ga dhulka intay isu jiraan iyo joogooda intu yahay bamba halka iman kara haddii loo baahdo kadib mains ba biyihii qaada oo water treatment-kii ka qaada waa biyaha la cabo oo distribution system-kii geeya oo tusaale ahaan halkaan imika arooga ku haya ee wareegeeyii bybiskiina ka muuqdaan waa magaaladii waa degaankii waa halkii biyaha looga baahnaa ee ay ilaa guryaha tuubadu aadaysay intaas aan ka gudbo aan u galo dulucdeena caawa clipkan oo ah distribution system-ka waxaan jeclaan lahaa si kooban iyadana inaan wax uga sheego biyaha halka laga soo qaadayo ama inta noocay noqon karaan iyo maaragtay meesha ay ka soo bilaabmayaan biyuhu in biyaha la soo qaadayo waxay noqon karaan kuwo dhulka ku jira oo dhulka hoostiisa laga soo qaaday oo badanaa inta badan in haddii dhulka biyaha ku jira aanay polluted noqon ama contaminated noqon aan u baahnayn sifeyn in la sifeeyo oo ay u baahan yihiin wax yaroo physical ah hadday noqdeen kuwo contaminated ah ama polluted ah iyaguna waxay u baahan karaan chemical treatment in halka kale biyaha laga soo qaadan karaa waxay noqon kartaa biyo dhulka guudkiisa ah sida harooyinka iyo wabiyada waxaa intaa ku darsama oo iyadana baryahan dambe deegaanada adduunka ee biyuhu dhulka ku yar yihiin ama biyaha wabiyada iyo leegiskuba ku yar yihiin harooyinku waxay ku kaliftaa kuwii dhaqaale ahaan awooda
in biyaha badda ocean desalination plants biyaha badda la macaaneeyo in ta saddexaad ee ugu dambeysa waa biyaha roobka oo marka in kaydad waaweyn in la sameeyo oo biyihii roobka ku imanayay in dooxooyinka ama togaga marayay la qabto oo meelay ku kaydsamaan loo sameeyo. Saddexdaa nooc ayaa ugu waaweyn habka biyo loo soo qaado ama halka in dad magaalo ku nool biyihii ay cabbi lahaayeen looga keeno. Waa bilowga in halka laga soo qaadaya. Inta haddaan ka gudbo, waxaan rabay inaan si kooban table one-ka ugu dulmaro Somaliland deegaankeeda biyaha la cabo in maxay noo bannaan, waa maxay optionska aynu haysanaa, maxayse qiimahoodu noqonayaa. Waa overview, waa si kooban oo maaragtay guud ayaan uga hadlayaa. Marka sidii aynu hore u soo sheegnay, saddexdii qaybood ee biyaha loo soo halkii laga soo qaadayay unbaan halkana ku sii faahfaahinayaa: water source, cost-ka ay yeelanayaan, wax faahfaahina Somaliland option ama choice ma u tahay biyaha halkaa laga soo qaadaya. Groundwater baa ugu horeeya, in qiimihiisu waa hay had iyo jeer marka biyaha dhulka lagala soo baxayo. Sababtuna waxay tahay in feyska hore ee biyaha dhulka lagaga soo qaadayo waxay u baahan yihiin ceelasha dhaadheer ee tuubooyinka ee borholeska la yidhaaho, qiimahooduna had iyo jeer wuu sarreeyaa bilowga feyska face one-ka. Biyahaas haddii aanay ahayn kuwa contaminated ah, safayn badan uma baahna, xoogaa fisikala bay u baahan yihiin. Oo in marka biyaha dhulka laga soo qaaday ceelasha kasoo baxay lagu sameeyo, option doorasho ma u tahay Somaliland inay biyaha dhulka la soo baxdo? Haa. In kuwa labaad waa biyaha dhulka korkiisa laga helo oo noqon kara webiyada iyo harooyinka. In qiimahoodu waa sidee? Waa very high. In faahfaahin had iyo jeer waxay u baahan yihiin chemical treatment si gases ama waxyaabo kale oo organiga ama ashyaa kale oo biyaha ku dhex jirta, xitaa minerals bay noqon karaan, si looga saaro treatment chemical bay u baahan yihiin. In Somaliland option ma u tahay in biyaha dhulka korkiisa magaalooyinka Somaliland looga dhigo biyihii ay cabbi lahaayeen? Waa maya, waayo Somaliland ba way ku yar yihiin biyaha, ma jiraan baan odhan karaaba webiyo iyo harooyin joogtii. Togag waqtiga roobka rogmado un baa jira, taana waxaynu ku soo qaadanaynaa kan ugu dambeeya oo ah kaydad biyo xidheen ma la samayn karaa. In biyaxidheenkaasoo in ay qabta biyaha roobka ee maraya togoga in dhammaan kala duwan ee deegaanka Somaliland, in qiimeyn aad uma qaali aha, way ka jaban yihiin kuwa dhulka hoostiisa iyo kuwa webiyada iyo harooyinkaba. In waxay u marka inta ay ku jiraan meesha kaydka oo aad u weyn, way kala degaan biyuhu, way kala miirmaan. In waxaa ku dhaca purification bay qaataan natural. In marka taasa treatmentkii laaxad yareysa oo waxay noqdaan mid ka jaban tawabiyada iyo harooyinka. Somaliland choice ma u tahay inay biyaha dadka ku waraabiso oo magaalooyinka lagu habo? Haa iyo maya, labadaba way noqonayaan. Waa wax laga helo
togaga iyo biyaha roobka Somaliland laakiin mar walba waxaynu eegaynaa maxaynu barbar dhigaynaa kuwa dhulka biyaha dhulka gudihiisa laga soo qaado oo deegaanka Somaliland ku badan iyo kuwan roobka iyo togaga kee inoo fudud kee jaban sidoo kale cimiladu saameyn bay ku yeelanaysaa biyahan uu in togaga mara ama roobka ku yimaada oo had iyo jeer in cimilada kulul uu midbaxda ku yimaada in kaydkii waaweynaa ee biyihii la qabtay ee togaga sidoo kale in togii biyaha layskama qabanayo wuxuu u baahan yahay daraasad qoto dheer in lagu sameeyo in maxay biyaha la qabtay kulli lama wada qabanayo inbaa la qabanayaa laakiin intaa la qabtay maxay degaankii halkaa laga qabtay ka hooseeyey degaan ahaan iyo dad ahaanba maxay u geysanaysaa oo negatifa maxay tala ku leeyihiin sidee loola tashanayaa sidee loo ilaalinayaa in arrimaha degaanka iyo dadkaba guud ahaan soo gaadhaya ee biyaha la qabanaya ay keenayaan in intaa haddaan ka gudbo oo aan u gudagalo kilibkeennanu caawa wixii uu ku saabsanaa oo ahaa distribution systemka magaalo biyaha ay cabto in qoraalka sidii aan awalba odhan jiray idinkaan idin ka tegayaa in laba nooc ayay biyaha distributionka loo sameeyaa waxaa la yidhaahdaa mid looped system midna branched system wayna arki doonaa iyagoo sawira loobidku waa system isku wada xidhan branchkuna sida magacu tilmaamayo waa mid laama leh oo meelo uu ku dhammaado yeesha waxaan rabay si kooban inaan uga hadlo mid walba faa'iidadiisa iyo faa'iida darradiisa in haddaan soo qaato faa'iidada uu leeyahay habka loobid systemka ah ee isku xidhan had iyo jeer in tuumbooyinka biyaha dhex maraya filositigoodu waa low wuu hooseeyaa taasuna waxay yareysaa in energigii ama heat losskii ku lumayay baybabka dhexdooda isla markaana waxay saamaxdaa in biyo muglihi u tagaan isticmaalihii ama macmiishii biyahaasu isticmaalaysay ama dadkii biyaha u baahnaa faa'iidada labaad ee ugu muhiimsan waxay tahay tusaale ahaan haddii meel baybkii loobid systemka ha isku xidhnaa meel dhibaato ka dhacno oo bayb qarxo oo dayactir u baahdo in waa laga shaqayn karaa in boqolkiiba 95 na biyihii dadkii ma waayayaan oo hab dhinaca kale uga imanayaan sida magacu sheegayana waa loobid system waa nidaam isku wada xidhan oo had iyo jeer kor u qaada reliability-gii ama kalsoonidii lagu qabay biyaha la cabayo haddii meeli jabto aanay wax weyn u geydsanayn qaybihii kale dadkii kale biyaha u tegaya in disadvantagekooda ama in halka weaknesskooda haddaan wax yar ka sheego loobid systemku badanaa maadaama tuubooyin badan la isticmaalayo waa qaali in tuubooyinka badan ee la isticmaalayana qaar baan boqolkiiba boqol la isticmaalaynin ee loo dhigay meesha habka reliability-ga ee faa'iidada hore aan ka soo hadlay ee ay isku xidhayaan biyihii oo dhan marka cost bay soo kordhinayaan baybabka badan ee la dhex gelinayo systemkii haddii aan u galo branched systemka faa'iidooyinkiisa in waa caddahay had iyo jeer uu ka jaban yahay loobid systemka waayo tuubooyinkii ma badna sidaa awgeed qiimihii wuu yaraanayaa had iyo jeer branched systemku wuxuu ku habboon yahay magaalooyinka yaryar ee populationkoodu aanu badnayn in meelaha tuulooyinka ama magaalooyinka aan waaweyneyn in ayuu aad ugu habboon yahay marka la eego dhinaca in ka warhaynta systemka
يحقق خرج كوبا حيا جودهان يخرج كلاجا خاضي الدات كبا إن هدان وقلو إن ميلها وويج كي هاي برانش سيستم كو أما بفايدة ديسو أيران يسو وحكم ده هدي ميلي بايب كي أي وحيلا سو قادو إن بيها قيبين يي وحسامين يا إنت لضيع ترايو داد كي كلا بايب كا قرحي بيها وقين يي ميل كلا بيو وما يمان يان إنت لضيع ترايو بايب كا واي داد كي بيه وي كما قيني إن فايد الدرادة كلا سور راعدا وحكم دا برانش السيستم كا إن هدية جير بيها إن كولارين بالغو صدرا oo loogu talagalay inta distribution system ka ay ku jiraan inaani wax bacteria ku dhalan in branch system ka wuxuu leeyahay faracyo meelo fiberku ku dhamaadaan in fiberka dhamaaday biyaha ku jiraya biyaha soo hadii aanay halka ka bixin oo circulation ka isticmaal ku aanu badan in baa chlorinity oo soo u dhacaysa waxana dhici karta in bacteria ku dhalato in marka loop system ku biyihi socod bay ku wada jiraan markasta laakiin branch system ka biyihi meelay ku nagaanaya sida awgeed chlorine-kii loogu talagalay inuu bacteria da ilaaliyo inta biyihi distribution ka ku jiraan u dhamaanaya waxaana dhici karta mararka qaarkood in bacteria dhalato bacteria da suhita leak system ka soo dhex raaci karta in inta dibat in weaknesses ka kala leeyahay idin ka tagay figure ka labaad hadaan u gudbo waxaan isku dayay inaan branch system kiyo kaasa iyo loop system kiyo kaasa inaan sawirahan idin la wadaago in waxyaabaha yaryar ee rectangle-isti waa waa dhismayaashi in labada systemba halka arrow ku yaalla waa halkii biyuhu ka soo galayeen systemka ha ka yimaadeen kite ama ha ka yimaadeen treatment plant kiiba labadaba marka sidaas isugu xidhan yahay loop systemku biyihii wareeg bay always ku jiraan ma hakanayaan ma nasanayaan meel kuma nagaanayaan branch systemka waa kuwa mainiski way raacayaan kuwa waaweyn oo dhan laakiin sidaad aragtaan dhammaad bay leeyihiin magaca branchkuna halkaasu ka yimi waana halkii aan lahaa biyuhu way ku nagaanayaan bacteriana ka dhalan karta intaasaan kaga gudbayaa labada system sawirkooda in sidoo kale iyadana waxaan idinla wadaagay magaalo waa taa dhinaca bidixda ah oo dusha laga sawiray iyo habka biyaha magaalada loo siiyo oo isugu jira branch system iyo loop system labadiiba badanaana sidaasay u badan yihiin magaalooyinku magaalooyinka aad u casriga ah ee wadamada hore u maray ayuunbaa yeelan kara boqolkiiba boqol loop system marka inta badan in adduunka saddexaad waabay hadday labadaba helaan bay ugu fiican yihiin branch system kay u badan yihiin laakiin hadda waxaa loo gudbayaa bal in loopkiina lagu soo daro labadoodii la isku dhafo labadoodii markaa reliability-gii ama isku halayntii biyaha dhinac kasta heliddoodii caafimaadkoodii dayactirkoodii xaddigii loo baahnaa waqtigii loo baahnaa intaba systemka isku jira uu ku filan yahay intaa waxaan uga gudbayaa in habkii loop systemka ahaa ayaa waxyaabaha kale ee soo raaca distributionka waxaa ka mid ah dee kayd baa jira had iyo jeer iminka halkaa aan arrowga ku hayo ee dhaagayhi waa halkii biyuhu ka imanayeen oo kale water treatment kiibay noqon kartaa halkan waa kayd biyood
halka circle-ka ee aan ku hayo arooga halkana waa distribution system-ki waa magaaladii sidoo kale kan waa intaan soo sheegay laakiin kaydkii biyaha ayaa xagga midigta waxa la dhigay xagga midigta oo ka dambaysa distribution system-ki labadaa kayd ee midba meel la dhigay faa'iidooyinka ay leeyihiin baynu ka hadlaynaa labadaa kayd ee midba meel la dhigay saddex nooc bay noqon karaan kaydka ayuu noqon karaa mid dhulka hoostiisa ku jira oo mug weyn mid dhulka korkiisa saaran oo isla muggaasa iyo mid dallacan oo kor loo qaaday oo kaabado shuba ku taagan had iyo jeer kuwaasu lama kuwa kor loo qaadaa lama mug noqon karaan kuwa dhulka hoostiisa ku jira ama dhulka korkiisa saaran had iyo jeerna kuwa kor loo qaadaa waa kuwa lagu dhex sameeyo distribution system-ka oo marka eriyada biyaha loo magaalada biyaha loo qaybinaya joogageedu ama topografigeedu kala duwan yahay ayaa had iyo jeer loo sameeyaa kaydadka ku dhex jira distribution system-ka had iyo jeerna waxaa u badan magaalooyinka flaatka sida magaalada burco oo kale oo aan aada u aqaano oo magaalo aad u falaada ah had iyo jeer waxay u baahanaysaa kaydka dallacan oo aada looga fiirsaday meelaha la dhigi lagu samayn doono distribution system-ka haddaan usoo noqdo kaydka halkaa lagu sameeyey intii aan la gaarin distribution-ka haddaan usoo noqdo tusaale ahaan haddii iminka halkaa bibe-ka u dhexeeya distribution-ka iyo kaydka hadduu qarxo dhammaan biyihii u tegaya distribution system-ka siday u dhan yihiin way istaagayaan inta la dayactirayo kan haddaynu nimaadno ee laga dambaysiiyey kaydkii distribution-ka haddii halkaan ku hayo ee main bibe-ku marayo ee kii biyaha ka soo qaadayey treatment-ka ah hadduu halkaa ka qarxo ama halkaa ka horeysa kaydka biyaha uu ka qarxo hadduu halkaa ka qarxo weli biyihii inta la dayactirayo way helaysaa magaalada oo kaydkan bay uga soo imanayaan haddii uu halkan ka qarxana weli bibe-ka distribution-kii soo dhex marayay ee kan u keenayay biyaha isla markaana distribution-ka biya siinayay ayay biyihii magaaladii ku helaysaa marka haddaad eegto kan waxaa ku siyaada ah si xagga dambe looga mariyo kaydkii biyaha magaalada distribution system-keedii xoogaa kharasha bay intaasu keenaysaa bibe-ka main-ka ee halkaa tegaya ayuunbaa kharash ku soo kordhaya marka waa sidaasaad u kala dooranaysaa sababaha technical-ka baad ku salaynaysaa had iyo jeer si distribution system-ka u noqdo mid maaragtay tayo leh oo lagu kalsoon yahay oo shaqadii loogu talagalay qabanaya in yar baan hoosta ku soo qaadanayaa xagga bibe-ka dayactirkooda haddii waxa jira wax la yidhaahdo bibe relining oo micnaheedu yahay waa dayactir marka muddo la joogaba jointiskii bibe-ku iska gelayeen waa la jeegareeyaa haddii wax nafisi soo galay waa la hagaajiyaa si hydraulic capacity-gii biyihii marayay aanay waxba inooga lumin ama fraction ha ku lumeen ama leakage ha ku lumeen mararka qaarkood dayactirka bibe-ka bibe-ka gebigiisiiba haddii la arkay in wax soo gaadheen waa la bedelaa waxaa lagu bedeli karaa mid lamid ah oo diameterkiisa muggii biyaha marayay ay isleeg yihiin ama mid la dersay in muggii bibe ka ballaadhankii hore oo la rabo in biyo ka badani kuwii hore maraa baa lagu bedeli karaa
وقت بيليهين هذه يجرنا إن ضيعتلك كما صوحة طيادة يا كرامة distribution system كو يو مجي بيها الله بعنا وتجي لها استعمالها يا كرامة هان capacity يو أنو تلاقي أنو لعكها بدن كو خرش كريني capacity بيو ده اللي ربينا هالكاميرا يو إنسي ده اللي ربي أيوم مرا تاسنا وحيو بعنا تاعي لين على engineering كا كرامة دي engineering كا كرامة دي quality engineering كا يو كرامة دي وشددها إنه كلها إن ده كو بيه سيفا أو هقب تران أي هلا إن وحان وجود بيا distribution system كيا إنه صار رجني هذه chair وحنو كسر هذا اللي بيها اللوبة هي موجودة عفمات كودة إن وينكسر هذا اللي لكن بيها سو وحي كلوب هاي هنا تكنيكالا وحلي راه تو بريشر بريشر كام يعني سو حوي السبب ده مركب فرتو إن بيه يا وود كجسوا بحيان وقفكي هدو ما يرانا يو أما بير ورابنا يو أما تانج بيوكش غيو أنا وقت بدني كغلو من إن مركا وحن سوق عطي وتيبل كينا لين تصيا إن لومها بيها قادة برشر كاللوغة باعن يهي تصالحان وحن سوق عطي إن قريه لدقية بين نقون كرا رسي دانسكو أو إن إسدول سارن بدنا كوا إسدول سارن باردب تو كاتمادا أو إن دبقي شناد لحد بيهن الجارن بالربا إن تصالحان برشر كنا هذه يتشير و force كنا وحاو هذه يتشير كو سارن يهي square area مركات تصالحان إلا وحي صدح طبقة وحيو بهايهن والله عبدريا برشر كتو بوين كابيها وكينا بلدين كا وينو لبا كيلوغرام بير سنتيمتر سكوير كيبا هذا لحي لا طبان دبق وأفر إلا شان يبر كيلوغرام بير سنتيمتر سكوير إن ميلاها كوميرشيال كا ديغانة كوميرشيال كانا هذه يتشير وحلو قبا عن يهي ويستاندر و 5 كيلوغرام بير سنتيمتر سكوير إن distribution system كاين معاو كهليني وحان هذه يتشير يدنا لقيتهدين مركا distribution system كاين لأيه يو باهيدة بيود يدقان كاسو أما مقالة داسو أبا هان تحي هذه يتشير وحلو صليا وحلو إله دو big factor و معنيه دو يهي إن وديلي أفريج كبيها الكالو قبا عن يحي وبيها لغا استعماله إن وانا فاكشن اوف تايم فورمولا هان بيك فاكتر كو حوي إن كيو ماكسيمم وباهيدي بيوغ مالين تاوغو بدن ولو قيبي باهيدي بيوغ ومالين تأفريج كا oral kasa ku sheegaya hadii jeerna taas lagu saleeya marka la go'aaminayo xadiga biyood ee magaaladaas u baahan tahay waqtiga la joogo iyo design period keedaba ama hanqdo 10 labaatan 30 sano ee soo socda in hadii jeer marka magaalo ama system biyeheeda لا إن ضيع تريو لا كردينيو لا فدينيو إنتي هري لا قبل عارينيو إن وحلو بعيني هاي وين شفتها ديت هري ولا ورديي ولا قش دال قاتو هكوت ما دو بريسيرش إن أما هكوت ما دو وهلا جا ورديو يوتيليتيسكا مركاتشرا
waay ka mid yihiin sidaynu soo sheegnay mugga biyood ee ceelasha ka soo baxa laga soo bilaabay biyaha in soo mara dhuumaha waaweyn ee waxqaada iyo bumping stationka ka soo baxa in soo gala haamaha kaydka biyaha waxyaabahaasoo dhan baa laga soo ururiyaa information gundhig u noqda magaalada biyo ballaadhinteedii in had iyo jeerna in waxaa kaloo iyadana laga soo ururiyaa operating data meelaha for example waxaa ka mid a sidii aan sheegay charts tilmaamaya ceelasha biyaha ka soo baxa meelaha biyaha lagu safeeyo in inta ka soo baxda inta ku dhacda kaydkii biyaha inta distributionkii ama isticmaalihii gaadha oo marka dambena loo eego dakhliga soo xarooday bisha ama labadaa bilood iyo labadaa bilood biyihii ceelasha ka soo baxay farqiga u dhexeeya oo la garan karo maxaa lumay biyo ama leakage ku lumay dabacsanaan distribution systemka ama main bibeska amaba biyo aan la bixin fiigii dadku bixinayeen oo waxa aanis yeelanaynin biyihii soo baxay ee lagu xisaabtamayay ee ka yimi halkii lagu safeynayay ama ceelashii borholiska ahaa ee aynuugu talagalay inay distributionka gaadhaan iyo dakhligii per meter cubic ayaa bishii lagu xisaabtamaya meter cubicgiina costkiisa waa la yaqaan maxaa lacag soo xarooday waxyaabahaasoo dhami waxay noo sheegayaan in biyaha lumay meelaha u baahan taxadar meelaha in loo kuurgalo u baahan meelaha in wax laga qabto u baahan biyaha la ballaadhinayo inaynu kusii talagalno maxaa dhici kara maxaynu ku improve garayn karnaa in waxaa dhacay aanay biyaha la ballaadhinayo ula soo gudboonaan had iyo jeer dhaytada la soo ururiyey ee loogu talagalay biyaha jiray in lagu sii ballaadhiyo waxay waxtar geystaan 15% ilaa 25% ayay tayada biyaha horey jiray iyo ballaadhintoodaba ku kordhiyaan waana muhiim in la helo dhaatada waana muhiim biyo kasta ha la haystee intay rabaan ha la ekaadeene in la barto in la ururiyo data iyo information biyahaasu sida ay yihiin waxaan rabay inaan wax yar ka idhaahdo ph waxa la yidhaaho oo micnaheedu yahay the potential of hydrogen oo had iyo jeer lagu cabiro 0 ilaa 14 sida aan sheegay ph waxaa loo soo gaabiyey potential hydrogen waxaa lagu cabiraa concentrationka ama xadiga in hydrogen ions ku jira biyaha phku waxaa soo saaray markii taariikhdu ahayd 1923kii biochemist danisha isagaa loogu magac daray waqtigaana wuu dhinta halbeegan 0 ilaa 14 micnihiisu waxa weeye marka biyaha ph koodu waa la cabo waa kuwa botolidka had iyo jeer haddaad eegto table of contentskooda wax ph la yidhahaa ku qoran had iyo jeer ph-ka biyaha ugu dhadhanka fiican leh waa 6.5 ilaa 6.8 neutralityga biyuhu waa 7 had iyo jeer scientifically had iyo jeer wixii ka hooseeya 7 biyaha waxaa lagu tilmaamaa biyo acidic ah had iyo jeer wixii 7 ka koreeya ilaa 14-kana waxaa lagu tilmaamaa biyaha biyo alkaline ah ama base ah way ka adag yihiin kuwa ph koodu hooseeyo waana
base ama alkaline marka biyaha Somaliland deegaankeedu in naturally boqolkiiba soddon waa biyo adag ama biyo qadhaad dadku sida ay yaqaaniin boqolkiiba toddobaatan deegaanka Somaliland biyaheedu waa biyo macaan ama waa biyo soft yah biyaha adag way noobna hoos saabunta lagu maydho ama dharka lagu maydhaa kuma baxdo taasuna waa mineralska ku jira awgood had iyo jeer waxaa ku badan calcium carbonateska ama oo noqon kara calcium ama magnesium carbonateska biyaha macaan waxay u dhow yihiin xagga 7 iyo wixii ka hooseeya oo waxa ku badan ay xagga ay sii dhahan bay u dhow yihiin in biyaha macaan sababtaa sidaa u noqonaya waxa weeye biyuhu markay roobka soo da-aan atmosfeerka waxaad ugu badan carbon dioxide isagaa ku milma isagaa ka dhiga biyo biyojkoodu hooseeyo marka deegaanka Somaliland boqolkiiba toddobaatan baan waa biyo macaan waa dhul in ka samaysan dhagxanta la yidhaahdo granite-ka ama volcanic rocks biyaha qadhaad boqolkiiba soddon degaamada ah waa sedimentary rocks ama limestone waa dhul didiba marka ay dhulkaa didibka biyihii ku dhacaana iyagoo acidic ahaa waxay isu beddelaan biyo adag kuwii dhulka vulcaniga ama granite rockska ku dhacayna biyo macaan bay ayay ahaanayaan xitaa hadday dhulka galaan intaasaan kilibkaygii kusoo koobayaa waanigoo maxamed xuseen aadana waxaan qofkii waqti u haya kilibada aan hore u soo geliyey oo isugu jira inta badan biyaha sanitationka iyo qaybo waxbarashada ah waad eegi kartaa youtubekay dhammaantood ku wada jiraan intaasaan idinkaga tegayaa ka ugu dambeeyaa waa kanaan caawa ka hadlayo iminkaan ka hadlayo oo aan isagana siin doono maanta taariikhdu waxa ay tahay marka sharingkan joojinayaa dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waa inoo kulan dambe sida iyo nabadgelyo